ugu horeyn waxaan halkan u marinayaa mudane guddoomiye anoo fursadaan uga faa'iideysanayo hambal iyo inaan dhammaan ciidanka qalabka sida ee soomaaliyeedna sidaasoo kale guud ahaantooda qayb afarta ciidan iyo ciidamada kale ee hoostaga ciidanka xoogga dalka marka la dhaho badda iyo cirka iyo kulliya hoostaga iyo ciidamada kale ee dastuuriga waxaan nahay gole shacab golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaan maqlaa doodo guddoomiyaha baarlamaanka dhinac buu haystaaba dad dhahaya horta dastuurka waa dastuurka jamhuuriyadda dowladdaana dowlad federaal maahee waa dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliya iyo aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliya xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliya dowladda federaalka waa laga soo gudbay waqtigeeda kumeelgaarkay ku hartay jamhuuriyadda federaal ah ciddii shaki ka qabta waxaad wax ku tahay dastuur golaha markaan usoo dego waxaad golo ku tahay oo aada samaysatay xeroosaad koreeyayaasheenna aysan noo keenin oo aan annaga wax ka diyaarinay qodob qodobna ugu codaynay qodobkiisa afraad aan filayaa inuu guddoomiyaha hadda waaba yaryihiin cutubyo inuu keensado u fasaxaya haddii loo baahdo keliya waxa ku qoran farqooyinkiisa waa inuusan xildhibaanka hor istaagin si sharaf leh u taagan yihiin waa mahadsan yihiin maanta marka waa taariikhda leh 57 xildhibaan ayaa soo jeediyey muushin sanadka 2021-ka markaan isdaawaa daashayba waxbaan isleeyahay waarimay sida warha kaa haro aan rabo inaan ubadkayga haddii allaha oo dale ogolaado inaan uga tago waxaan uga tegayaa 57 xildhibaanaa ka mid a iyo guddoomka guddoomiyaha ayaa ugu horreeya go-aan qaadashada iyo ku-xigeenkiisa koowaad iyo habdhowraha xafiiska baarlamaanka maanta soo jeediyey 57 xildhibaan weliba anigoo jeclaa in magacyadooda la yeeriyo waayo tira ahaan golaha maanta taariikhday galeenoo waa maalin weyn iyadana inay keenaan muushinkan fursaddan maadaama aan dabaaldeg kulligeed ay ii tahay waxaan isagana u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska jamhuuriyadda federaalka soomaaliya taliyaha cabdi xasan maxamed xijaar oo noo magacaabay guddoomiyaha gobolka ee taliyaha ciidanka booliiska gobolka gaashaan la sareeyo farxaan maxamuud aadan waxaa intaa ii dheer muushinkan maantan hor yaalla waqtigii ku habboonaana imaaday sida aan ka warqabno na doodiisa ay tahay in sharciga doorashooyinkii qaranka looga hadlo fursadaan bixinay waxaana naga codsaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya baarlamaanka labadiisa aqal oo ay nagu hogaaminayeen labada guddoomiye labada aqal iyo labada guddoon aan dhaho iyo labada aqal iyadoo sharci doorasho uu jiro dowladda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajana ay tahay dowlad waqtigeeda iyadoo haysata sanadkeedii labaad diyaarisay sharcigii doorashada hal sano uu wareegayay golaha xukuumadda labada aqal ee baarlamaanka iyo la tashiga dowlad goboleedyada kadibna naloo keen sanad ka horna halkaa lagu meelmariy
talasameen tanaasul badane madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo taariikhda ka galay inuu aqoonsan yahay inuusan ahayn madaxweyne shacab doortay baresidenta popolare ee uu yahay madaxweyne kalsoonida ay siiyeen isagoo haysta aqlabiyadda kalsoonidii golaha shacabka iyo golaha aqalka sare baarlamaanka oo ah wakiilada dadka soomaaliyeed ayuu tallaabku qaadana inuu qaadayo halkanka sheegaayo markuu qaadona la soo noqonayo uu noo sheegaayo markhaati noolaan nahay weli naftaa nagu jirto waana sheegayna waana qirayna wixii aan u malayna dan oo uu noo soo hor dhigay guddoonkeennana labada guddoomiye ay la qaateen aan hal subax ku soo waabariisannay midnimadeenna ah waa guusha qarankeen cidobeed ma lahaa subaxii guddoomiye ma ah mahad iyo waa joogeen iyo guddoomiye maxamed mursal imeejkaas weli waa yaalla aawi dadkii loo tanaasulay oo sharcigii labada aqal mariyeen lagala soo tashaday dowlad goboleedyada xukuumad soo gudbisa madaxweynuhuna fagaaro ku saxiixay maanta aawa waxaa isku fuuqsaday 57-daas aan maanta ka hadlayno noo soo bandhigay iyo guddoonkii aqbalay iyadana waa maalin kala weyn horaan halkan waxaan ugu iri ilaahay ka sakuunna nagaala awoodda maantana waa ku celinayaaho ilaahay ka sakuu innagaale awoodda lays amaahin la maayo ciddadaa iska jeeda ciddada meelaha ay ka gasho madowga waa wax yar annaga dad islaana nahay dadka oo ciddiyaa fiiqfiiqan mini ciddadaa iska geeda lays amaahinna maayo ilaahay ka sakuu innagaale awoodda lays amaahinna maayo ciddadaa iska geeda ha ogaado nin moog 57-kii dhalinyarada iswaayeel ee lama diyey waana in lagu qoraa boor weyn oo baarlamaanka ku yaal kaasaan dabagalaynaa kaasaan qaadanaynaa kaasaan yeelaynaa lays amaahinna maayo ciddadaa usgeeda ha ogaado nin moog.